wararkii ugu dambeeyay shirki golaha wada tashiga qaranka oo la isku mari la yahay qodobada la xiriira doorashooyinka madaxweyne xasan sheekh oo la hareereeyay lagana diidan yahay qorshaha uu wato ee doorasho qof iyo cod isagoo imika dareemaya laba daran mid dooro madaxda maamul goboleedyada oo damacsan inay qabsadaan doorasho iyaga u gaar ah ama ay helaan muddo kororsi laba sano ah waxaan u diisoo gudbin doonaa shirka oo maanta galaya maalmihiisi dheeraadka ahaa kadib markii laga gudbay labadii maalmood ee loogu talagalay shirka wuxuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud sameyn doonaa maadaama madaxda maamul goboleedyada markan ay dhammaantood isku fikir yihiin puntland oo caddaysay mowqifkeeda shirka ka socda magaalada muqdisho xilli shalay shirka uu si toosa ugu biiray hogaamiyaha maamulka s s c qaatumo maxay sidoo kale somalilan ka tiray shirkaasi iyo imaaraadka oo jaray xiriirkii soomaaliya qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybteennan fadlan daawada muuqaalkan like saar oo sii sheergaray lana sii wadaag saaxiibadaada kale ee kuugu jira baraha bulshada aad ayaad u mahadsantihiin aynu ku bilowno wararkeenna shirka madaxda maamul goboleedyada ayaa la isku mari la'yahay qodobada qaar ee miiska saaran qodobada la isku mari la'yahay ayaana waxay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee arrimaha ee golaha wadatashiga qaranka uu ka hadlo waana doorashooyinka haddaba waxaanu idinla wadaagaynaa xogtii ugu dambeysay shirka oo isagu galay maalmihii dheeraadka ahaa maadaama laga gudbay labadii maalmood ee shirka loogu talagalay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa haysata laba daran mid dooro oo la xiriirta in uu muddo kororsi u sameeyo madaxda maamul goboleedyada ama in uu u ogolaado inay qabsadaan doorasho markaasi iyaga u gaar ah oo sida ay doonaan ay ka yeelan karaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee soomaaliya iyo madaxweynaha dalka ayaa leh wadahadallo xasaasi ah oo ku wajahan galka doorashooyinka waana qodobka ugu weyn ee laga eegayo go'aanka la isku raacayo shirka ayaana galay maalin dheeraad ah oo aan qorshaha ku jirin madaxweynaha ayaa ku adkaysanaya doorasho lagu qabto qof iyo cod iyo muddo kororsi la'aan ugu dambayn maaj sida xogaha aanu ku helayno tan uma cuntamayso sida xogaha aanu sidoo kale ku helayno madaxda maamul goboleedyada waxayna doonayaan doorasho ay maamulkeeda leeyihiin oo dadban oo nofembar ama ka hor ay galaan ama ay beddelkeeda helaan muddo kororsi laba sano ah oo ka bilaabanaysa nofembar sannadkan taas macnaheeduna uu yahay doorasho siman ha la wada qabto dooda kale oo madasha taalla waa in hal xisbi ay wada galaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya sidaasna ku galaan doorasho hal xisbi ay ku yihiin oo ka qabsoomta koonfurta dalka haddana tan ee markaasi ayaa waxa ay tahay mid kale oo aad u adag oo aanan lagu degdegi karin laba daran mid dooro ayuu dhexda ka taagan yahay madaxweyne xasan sheekh xilli qaar ka mid a madaxda maamulada sheegayaan in shirku fashilmi karo xilli kasta haddaan tooda loo raacin madaxweyne xasan sheekh maxamuud tanaasul noocee ayuu samayn doonaa ma waxa uu ogolaan doonaa madaxda maamul goboleedyada muddo kororsi laba sano ah mise waxa uu ogolaan doonaa inay qabtaan doorasho ee qof iyo waa doorasho dadban oo iyaga u gaar ah xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur oo ka mid a baarlamaanka soomaaliya ahna siyaasi cabqari ah ayaa sheegay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud keliya uu doonayo in uu soo dhiso guddi doorasho oo markaasi 18 xubnood ka kooban 18 xubnoodna ay ka yimaadaan dhinaca dowladda federaalka soomaaliya taas oo uu sheegay inaysan suurtagal ahayn madaxweynaha ayuu sheegay in madaxda maamul goboleedyada uu ka dhaadhicinayo qorshaha la xidhiira in markaasi guddiga doorashada dhammaan xubnaha villa soomaaliya ay soo magacowdo si isaga uu u qabto doorashooyinka ee heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed intaba haddaba madaxweynaha ayaa la eegi doonaa ilaa iyo maanta go'aamada uu qaato laakiinse waxaanu idin xaqiijinaynaa in shirku uu yahay mid markaasi xasaasi ah xilli kastana wax kasta ay soo kordhi karaan oo xitaa ay suurtagal noqon karto in shirka uu markaasi fashilmo haddaba puntland ayaa ka hadashay shirka ka soconaya ee maalmahan magaalada muqdisho wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulkaas ee puntland maxamuud caydi dirir oo v o eda la hadlay ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan shirka ka soconaya magaalada muqdisho ee golaha wadatashiga qaranka oo ay puntland iyadu weli ka maqan tahay sababa la xiriira khilaafka la dhexeeya dowladda federaalka wasiirka ayaa ugu horreyntii weerar afka ku qaaday dowladda federaalka iyo hogaamiye madaxweyne xasan sheekh maxamuud isagoo ku eedeeyey in uu wado gacanbidixayn sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday shirka haatan ka socda magaalada muqdisho waxa uuna tilmaamay in waxba aysan ka soo bixi doonin sida uu markaasi hadalka u dhigay waxaa kale uu tilmaamay inay doonayaan in marka hore la qabto wadahadallo dhab ah oo lagu dhammaynayo khilaafaadka jira si looga gudbo xaaladda adag ee taagan wasiirkan waxa uu hoosta ka xariiqay in aysan qusayn dhammaan qodobada ka soo baxa shirka golaha wadatashiga qaranka maadaama ay iyagu ka maqan yihiin
waxa uu sidoo kale tilmaamay in aysan doonaynin in ay arrimahaasi wax talaac ku yeeshaan ilaa iyo wada hadal laga furayo Puntland ayaa si weyn uga hortimid wax ka bedelkii dastuurka ku meel gaarka ahaa oo ay horey marka ugu dhaqaaqday Villa Somalia ayna ansixiyeen xilbanaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale waxa shalayto shirka ku biiray hoggaamiyaha SSC Qaatum Cabdiqaadir Firdhi oo markii hore loo diiday in uu shirka ka qayb galo laakiin si culaysyo badan iyo weeraro badan oo lagu qaaday dawladda federaalka ugu dambeyn shalayto ayaa shirka laga qayb geliyay waxaana markaas la sheegay in laga dhageystay talooyin iyo sidoo kale warbixino la xiriira xaaladda guud ee maamulka ku milgaarka ah ee SSC Qaatum ugu dambeyn xogaha la helay waxay sheegayaan in Imaaraadka uu xiriirkii u jiray Soomaaliya isla markaana iminka uu bilaabay in uu si tartiib tartiib ah uga guuro magaalada Muqdisho xogahan waxay sheegayaan in ay isfahmi waayeen isla markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancin waayey Imaaraadka in xiriirka labada dal uu ahaado mid xoogan oo sidii hore markaasi aad uga sarreeya Imaaraadka ayaa doonaya markaan in ay maamul goboleedyada la xirtaan si dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u carqaladeeyaan amaba ay markaas u dhibaateeyaan gudaha intaas ayuu noo ogolaanayaa warkeenni sidaas iyo nabadgelyo bishaara muhiima ma la jeceshahay naftaada caruurtaada qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay deeqsan fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalku galka Masar iyo fududeynta fursadaha waxbarasho ee jaamacadda Al-Azhar iyo macaadiyada hoos yimaada sidoo kale qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira deeqsan waxay u diyaarisay fiisa jaban oo waqti kooban ah iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka waxa kale oo deeqsan ku haysa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Saudi Arabia oo si degdeg ah lagu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaanu haynaa fursado kale oo muhiim ah. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kan ah +25 25 15 10 17 ama +21 28 28 33.